awa madama atsaab katunten waxaan idin sheegaynaa uun ciddii buugta qaadatay way qaadatay sharaayiga ballan qaadayna uu ballan qaaday wasaaradahana shirkadda sagal jeed baa u daabici doonta qof kastoo dhalinyaro caawa halkaa fadhiya oo rag iyo haweenba leh buugta way qaadanayaan xisbiga kulmiyaana ka bixinaya ma buugta way niga gaftaa ma buugta way niga gafta oo wixii la soo daabacay hadda shirkadda waxay noo sheegtay in 600 iyo jarjar uu yaalo mise annagu laybareerigana intii la geynayna waanu geynaynaa qof kastaa buug buu caawa halkaa kala baxaya xisbigaana bixinaya waayo odaygaasi wuxuu inaga mudan yahay inaanan caawa loo kala tegin qof kastaa isagoo buugaa 100 sheeko iyo 1 sheeko caawa situ gurigiisii la tegayaa xisbiga kulmiya ha noolaado ha noolaado ha guulaysto marar badan ha soo noqdo kulmiyay niidada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa seecan runtii leeyahay waxa halka aynu ku bilownay aynu siyaasadda ka dayno yaynaan siyaasadayni baynu isku ogeyno ninkan mudanka bulshada ah ee aynu u garanay yaynaan xafladda ka siyaasadayn haddana waxaan maqlayay halkan rag kale kulmiya ha noolaado war kulmiya halka ku noolaan maaye haddaad ummadda waxba u qaban weydo kulmiya ku noolaan maaye buugayaan laga wasakhaynin waxaan u arkayaa inay maamul xumada kulmiya lagaga cabanayo ay tahay arrinta tan marka waxaan leeyahay haddaad 100 qaybiso iyo haddaad 1000 qaybisaba awrka labada la siiyey dhalwanaagu ma ku faanbaa qarankaaba qaranka dhan baa lagu qaabilsiiyo taladiisii haysaa way ka culustay waxa lagaa sugayaa waxaan ku talinayaa inay in loo qaybiyo hadduu 5000 soo daabacay iyo hadduu soo daabacay 3000ba salaamaan cali kooro oo ah wasiirka qaabilsan waxaan u soo jeedin lahaa ka codsanaya inta la weydiiyo tirada in loo qaybiyo institutioniska oo buugtii uu soo daabacay weji dhammaantii ay noqoto wax la iibsaday taasaa waxtaru ah taasaa waxtaru noqonayso buugtii uu soo daabacay in dhammaan la hubiyo in la iibsaday oo loo qaybiyo institutioniska ayaa ka muhiimsan isugu faanka marka waxaan leeyahay aan taa samayno waxaan kaloo soo jeedinayaa erey kale oo maadaama halkan qolada xukuumaddana ku badan tahay mawduucuna yahay mawduuc qiimo badan oo dhaqankeenii ku aroora oo uu buuggan ka qoray waxaan soo jeedin lahaa inaynu baahi weyn u qabno madaxweynaha iyo xukuumadda inta ka joogtaan leeyahay gaadhsiiya gaar ahaan salaamaan cali kooro ah wasiirka malaa'imanka qaabilsan in la sameeyo oo aynu samayno akademiyadda dhaqanka iyo afka soomaaliga inaynu samayno oo ma aha mid innaga inoo gaara dadka soomaalida oo dhan akademiyad hagta oo aynu inagu sheegano hormuudkeeda oo aynu hormuud ka noqonno afkeenna soomaaliga iyo dhaqankeenna labadaba afkeennu aynu tilmaamaynay dhibta ka jirta dhaqanku aynu tilmaamaynay halkan ka tilmaamaynay dhibta ka jirta sacad oo xuseeyey inaan buugta lafteeda iyo waxaynu qoray aanay lahayn dhigaal oo laga yaabo in la waayo qaar badan oo macnale saaxada laga waayo waxaasoo dhan waxay u noqonaysaa saldhig waxaanay noqonaysaa inaynu soomaalida hormuud ugu noqonno kaydinta iyo ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka iyo afka oo shay aad iyo aad u muhiim ah afku waa shayga koobaad ee dhaqanka marka la eegayo marka muhiimad weynna uu leeyahay waxaanu uu sii dabar go'ayaa waxaana halka laga tilmaamay in dhaqanka dhib badan uu ka jirtana halkaa laga tilmaamay marka arrintana waan soo jeedinayaa mar labaad baan leeyahay maxamed xasan cali waa mahadsan yahay dhammaantiinna waa mahadsan tihiin wasiirka warfaafintana waxa odhan lahaa wixii hadhay tirada weydiiyo dadka u qaybi aad baa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus